محاك ku qarsoon kulan la shaaciin oo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaxmaray musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu weelinayo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye oo ay weelinayaan saraakiil kale oo ka kala tirsan labadan xisbi ee Soomaaliland ugu tunka weyn go'aankii odayaasha ee lagu xaliyay murankii iyo ismaandhaafkii doorashooyinka miyuu ka noqday madaxweyne Biixi صدح قضب أسي هواسي لغا وضاحت لي أيين واربحنتين ننكسو كوبين كلانان لسي شاعين أيا مدحوينها سومالي لان يمشرحا مدحوينها أي حسبيغا وداني كل إحمري مدحتويادا كموريادا سومالي لان واحنا كلان كاسي كوهيلين أيي سياسيغا مستنبيت كواه وداني أي لغو مقعاب عبدالغادير كردي iyo sidoo oo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin ahmed kulankan oo muddo saacad ah qaatay ayaa waxa ka maqnaa xisbiga saddexaad ee Soomaaliland ka jira ee UL taasii oo ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal raad raacdayna ay noo xaqiijiyeen inuu ka maqan yahay gudoomiye Faisal Cali Waraabe dalka hase yeeshee kulamo hore oo uu madaxweyne Biixi ku casumay ba uu ka cudur daartay taasii oo uu arkay inay dan siyaasadeed ugu jirto in aanu wax kulan la yeelan madaxweynaha Soomaaliland hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciirro iyo Muuse Biixi Cabdi kulankan ku dhexmaray madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu foolka ku hayay xaaladda waddanka Soomaaliland waqtigan xaadirka ah uu ku sugan yahay mid siyaasadeed iyo sidoo oo kale mid bulshada diriraha iyo duulamada lagu soo qaaday calanka tawxiid kale iyo sidoo oo kale furimaha bariga waqtigan xaadirka ah ka furan mas'uulka kursiga doonaya iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaana waxa ay ka wada hadleen lambar 1 midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii loo ilaalin lahaa hase yeeshee qodobka ku qarsoonaa ayaa ahaa in beelaha garxijis ay si cad uga aamuseen difaaca iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay ka qayb qaataan duulaanka ka socda bariga jamhuuriyadda Soomaaliland cod iyo cududba taasi oo ay si weyn ugu muransan yihiin madax dhaqameedkoodu marka ay eegaan danahooda siyaasadeed ee kaga kala daadsan Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaasi oo ay mid walba maslaxad gaar ah ka leeyihiin guurtida tan oo hadallo kala duwani ay ka soo baxeen ayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn farta ugu gudaya waxana ilaa iyo hadda ay su'aali ka taagan tahay xulufada bariga Sool iyo beesha bariga Burco labada kan ay garab ka saari doonaan iyadoo ilaa iyo hadda hadallo iskhilaafaya ay ka soo baxayaan ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro madaxweyne Biixi waxa uu u soo bandhigay maadaama uu meesha ugu muhiimsan ay danta siyaasadeed kale yihiin ay tahay Soomaaliland inay beelaha wax gashadaan kuwaasi oo qaranimada iyo calanka tawxiid kale difaaci sahiil iyo hooba isla garab taaga madaxweynaha oo talooyinkaas iyo fariimahaasi faray ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inuu si dega jalaqsan uga aqbalay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani hase yeeshee siyaasigan ayaa isaguna u socday qodobka labaad iyo inuu wax badan ka ogaado madaxweyne Biixi go'aankii ay soo saartay guddida beelaha habar jeclo inay wax iska bedeleen iyo inuu madaxweynuhu weli ku taagan yahay laguna shaqo geliyo halkaana siyaasiga xisbiga wadani u metelaya musharaxnimada madaxweyne 2024 ayaa kala kulmay natiijo wanaagsan waxaana uu madaxweynuhu u soo bandhigay sida ila wareediyadu warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen go'aankaasi inaan waxba iska bedelin isaga dhinaciisa guddida doorashooyinka ee Soomaaliland oo khilaaf uu ka taagnaa kaasi oo la soo bilowday ismaandhaafkii doorashooyinka ee asxaabta qaranka ayaa ahaa qodobka saddexaad ee ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta ku kulmay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ila wareediyada ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen in is-afgarad buuxa laga gaaray saddexdan qodob